ويزوركني وعد ويزوركني وعد ويزوركني وعد بالله ودوك سدا ورون وعد بالله ودير سدا ورون وعد بالك ودالس اخويا انكا قدرود تدوي نوعك هاقسي سي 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 تدوي نوعك هاقسي مرشح تشكيده مدحوينه حزب العداله يا دريال كوعد انجنير فيصل علي حسين فيصل علي ورابه ايا صبحي هور ساكه وجرماده دنكاسي مغالده قبله يا وليبه ديغانده هوسيمادا اسغو غودوميها سودالك وخسيي اديكا سو جريد لبا حفيس او حزب العداله يا دريال كو كيلان دونو غوبلكا قبله يا وليبه دغمد عربسيو وحانا وفتغاني بلادن او هوغامينيه مرشح تشكيده مدحوينه انا غودوميها حزب غاسي انجنير فيصل علي ورابه markii ay soo gaareen degmada Arabsiyo gudoomiyuhu halkaasii kala hadlay kumanaan dadweyne ah oo heegan ugu jiray soo dhaweynta gudoomiyaha waxaana gudoomiyaha hadaladiisii kamid ahaa ana waxay ugu dambeysay Arabsiyo shan todoba sano horteed bay ugu dambeysay 2010 kii bay ugu dambeysay maalinta waxaan maray ila sayilada waxaan maray halka wadada ay Faristan qosada lagu yibiyo maanta todoba sano ka bacdi wax isbedelay ma jiro ولا له وحويه دلكينا سبحانه وتعالى الهي انتو قعدتينا كبحي من الهي قعدتي نو سوغلي انتو سيرو هاوري راينا غبحي او جيبا سومالينا قاطي ايا خساره نغو دحاي سو نوقشدي سي ولا له وان اوغاي عرب سي وخي كو دحاي ولا اوغاي دباسي كو دحاي قبيله يا دمه كستا ولا الهي سبحانه وتعالى aqligii walaaxsan ayuu nasiiyay markaa dadka xornimadeena waa la soo noqonayna wadan baabay oo hoos u dhacay oo la murdiyay oo la boobay ayaynu qaran ka sameeyna wadan sameysano sameysina hay'adii nabad galeeri sameysanay wasaaradii sameysanay ciidankii sameysanay lacagtii sameysanay baasaboorkii sameysanay walaal ilaahay ma hadii wey maanta walaal waxa weeye distoor baanu leenahay أصحابي وسميس ما أنت والي وحلو بهاي هاي لحي الله واصل سنة كبعلي وحلو بهاي أنا ودنا كما كان عصر كان يقنا ولا ريا وحن دولنا أنا نقول ولا لودان إنا نسنا سومالنا عصب وعصر يا أو نظام له أو قاتل الله دقالن تو وحنا وحنا أنت الله دقالن تو ولا يا intaasii kadib ayaa waxa gudoomiyaha loo kalbiyay dhanka iyo magaalada Gabiley iyadoo markii uu gudoomiyuhu soo gaaray duuleedka magaalada Gabiley halkaas lagu soo dhaweeyay caleemo qoyan iyo waliba astaanta gaarka waa xisbiga cadaalada iyo daryeelka xud ee cagaaran iyagoo dadweynahii goobtaasi ku soo dhaweeyay ee wadooyinka hareeraha tubnaan ay ku dhawaaqeen hadal ay taageero ugu muujinayeen xisbiga cadaalada iyo daryeelka xud waxana gabagabadii dadweynahii kala duwanaa ee gudoomiyaha soo dhaweynay iyo waliba waftigii gudoomiyuhu ay ku soo biyeeshubteen xarunta guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka xud uu ku leeyahay magaalada Gabiley taas oo si rasmi ah maanta xadhigga looga jaray waxana halkaasii hadalka kooban ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer gobol iyo waliba heer degmo ee gobolka Gabiley iyagoo soo dhaweeyay gudoomiyaha iyo waftigan uu hoggaaminayo markii aanu hawshan bilownay waxa jirtay in guud ahaanba gobolka Gabiley xisbiga uu cilaad mooday in laga tirtiray in laga tirtiray gabi ahaanba oo darkaysa dadka qaar oo ku oranaya waxa tartamaya laba xisbi laakiin maanta waxaanu ka dhignay in islaamu ay ku xisaabtamaan ay yiraahdaan saddexda xisbi qaran xisbiga uciid marka la yiraahdo gaar ahaan gobolka Gabiley Faisal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi Keeba guuleysanay waan Gabiley dhexdeeda la iska weydiyaa Faisal wuxuu diyaar niilayoodii markaati ka ayaa waxayna kale ogolaynaa sababta kale wuxuu ogol yahay inay Gabiley qurux badnaato inay Soomaaliland qurux badnaato inay daayirta Soomaaliland u sinaato oo qarankani noqonin meel xigti iyo in yaro gaari kooto ugu xidnaato xisbiga cud waxaa looga bartay munaasabado bilaa rabshada waayo waa xisbiga qaranimada Soomaaliland isagu haya maanta labada xisbi ee wadanka ka jira waxay diyaar u yihiin rabshad iyo qalalaase iyo dagaalkii sokeeyay inay dalka ka ridaan laakiin xisbiga ku duuban qaranimada xisbiga ku duuban maanta inaana qaranimada Soomaaliland waxba noqon waa xisbiga uciid
gabagabadii inuu wax halkaas ku manaan dadweyne ah kala hadlay murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka wacid isagoo goobtaasi ka ballan qaaday inuu isbeddel la taaban karo muujin doono hadii shacabka reer Gabeley ay codkooda u hubeeyaan waxaana injineer Faisal Cali Waraabe hadaladiisa kamid ahaa maanta ma wax doonayaan dib u kala qaxno haddaba halkii maraysa maanta waxa jira dad maanta ku anuu waxaan ahay musharax Soomaaliland baan ahay musharax ciidda galay Saad Muuse abti asay ma yihiin moogtahay walaakin waxa jira rag oranaya tolaaya Saad Muuse tolaaya Habar Yoonisay hada waxa socon maysa waxa socon waay dawladdeena waxa la yiraahdaa waa dawlad isaaqba la yiraahdaa dawladdu sa wala ictiraaf weey tu Saad Muuse ma la ictiraafiya tu Habar Yoonisay ma la ictiraafiya tu Soomaali weyn walaal la ictiraafiya walaal yaan la idla iman walaalayaal de haday qabiyaalad noqotana laana inantii bay dhashay isna inaan keyo muusa dhashay rahim kun waxa uu yaala xaq hooyadu yaala waxa yaala taa marka waxa weey dalkan waa mideenina waana gaaso khaatuma joogta Cali Khalif halka agtiina abaarsu ku jira isay xisaabtiisa dhawaan baan soo abjarin insha Allah taala barigi sanaag oo kaaso ninkaas wuxuu ka socdaa siyaasada barigi sanaag dadkeena midnimo wax lagu heli kara walaalayaal waxaan doonaynaa Soomaaliland loo siman yahay oo Gabeeley uu meeyar ka noqon doona Akishuhu oo ka noqon doona Gedeboorsigu oo Madagaan ka noqon doona oo Gurguru ka noqon doona insha Allah taala mid loo dhan yahay ma ka sameeyna insha Allah taala si kastaba haatee soo dhaweyntan isaga gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo cid ahna murashaxa xisbiga si loogu sameeyay gobolka Gabeeley iyo waliba deegaanada hoos yimaada ayaa noqonaysa soo dhaweyntii abid ugu ballaarnayd ee murashaxu kala kulmo gobolka Gabeeley iyo waliba deegaanada hoos yimaada waa Maxamed Ismaaciil Salaan TV-ga caalamiga Kalsan Gabeeley.